raadidna ka qori maayaan nimankaas walaaliyal Hassan Sheikh Mahmud maanta imida taagan waxa weeye Soomaaliya anaga xukumeynu yiri isaad daarood iyo digil aw mirifle iyo dan wadaag anaga nagu daba faylaano way bal aanu fiirino macni hawiyaha kala marka laga yimaado baraha bulshada hadda waxa wareegaya hiraab inta xilal ah hadda ay hayaan ko taliyaha ciidamada niisa waa hiraab labo taliyaha ciidamada xooga Soomaaliya waa hiraab hadda hawiyaha kala kama hadlaya xawaale kuma jiro gaal jacayl kuma jiro ugu dhaba kuma jiro macni kuwan oo kala kuma jiraan hiraab kaliya Hassan meesha wax ku wadaan ku sheegaya saddex taliyaha macnihi socdaalka ama migrationka waa hiraab afar taliyaha bilayska gobolka Banaadir waa hiraab taliyaha duufaan waa hiraab taliyaha ciidamada danab waa hiraab toddoba taliyaha gorgor waa hiraab sideed taliyaha maxkamadda sare waa hiraab sagaal taliyaha airborka waa hiraab koob iyo toban toban taliyaha seedka ciidanka xoogga federaalka soomaaliyeed waa hiraab koob iyo toban wasaaradda arrimaha gudaha waa hiraab laba iyo toban wasiir dowlaha madaxtooyada waa hiraab madaxweynaha soomaaliya waa hiraab guddoomiyaha gobolka banaadir waa hiraab wasiir dowlaha arrimaha dibadda waa hiraab wasiir ku-xigeenka warfaafinta waa hiraab afar iyo toban sii socod ee guddoomiyaha gobolka banaadir waa hiraab waa sheegay guddoomiyaasha degmooyinka laba iyo toban degmo ee muqdisho ee gobolka banaadir waa hiraab shan iyo okay madaxweynaha Hirshabeelle waa hiraab madaxweynaha Galmudug waa hiraab dhammaan ku-xigeenada dowladda waa hiraab guddoomiyaha hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka waa hiraab guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka waa hiraab way xisaab beesha baasha ergeyga abaaraha waa hiraab ergeyga Somaliland waa hiraab agaasimaha kastamka dekedda waa hiraab agaasimaha kastamka jaadka waa hiraab guddoomiyaha hay-adda tayadhowrka waa hiraab agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada waa hiraab agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waa hiraab agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka waa hiraab agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha waa hiraab guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waa hiraab adna wax ku dar marka daarood inuu tashado maxaa diiday dir inay tashato maxaa diiday digil awmirifle inuu tashto maxaa diiday dan wadaag inay tashato maxaa diiday okay horta dowladnimadiina sidaasay noqotay weliba waxaa ku dartaa taliya ku-xigeenka balayska federaalka soomaaliyeed hiraab waay inay nin sacada waay guutooyinkan kale ku dar adiga jagooyinka waaweyn aan sheegna hadda waxaan rabaa marka inaan kaaga dhaco magaalada Baraawe dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay taariikhdu marka ay ahayd 30 bisha magaalada Baraawe ee caasimadda Mainland laba nin oo cayr ah ayaa waxay midi ku weerareen wiil digil iyo mirifla ah oo tuni ah oo gurigiisii jooga gurigiisa ay ku weerareen weerarkaas waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay caweys Baraawe waxaa laga dhiilaa caweys habar gidirtii marka way caweyskii ay baratay caweyska marka waa la isforjeeyaa mar waxa weeye waa la is-ammaanaa qof walba qabiilkiisu ammaanaa nimankan marka waa laga afbadiyey digil iyo miriflaha laashimiin ay u badan yihiin waa laga afbadiyey caweyskii way soo kululaadeen way soo gubteen hadda social media markino kuwa sida laysu caynaayo kuwa oynayaa jira marka haddii laga soo afbadiyey waa la soo hoyday nimankan midiyey soo qaateen waxay weerar ku qaadeen
markay seemacnihi wiilkii digli iyo marifle oo gurigiisa ugu dhaceen waa laba nin oo xayira waa habeennimo weerarka markay qaadeenna waxaa weeye midna caloosha laga soo riday nimankii cayr midna waxaa weeye waa lasoo dakhray ninkii digli iyo mariflaha samaynayo ninna wuu calooshu ka riday ninna wuu dakhray laba ninna way ahaayeen wax weerarka qaaday isagana keliyuu ahaa dhulkuu la soo tumay haddaba ma arkaysee macnihii kii caloosha laga soo riday meeshii ciidana ku soo baxay iyo kii la dakhrayba waxaa weeye waxay dhaheen calooshaana laga soo riday waanan la dakhray macnihii waa in naloo xiraa ninkan dacwadaan nahay horta ninkii digli iyo marifla waa la xiray wuu xiray hadda waana dembi waana khalad ninkaasi in la xiroba bikaas difaacu nafsi waaye nimankan iyagaa daalimiin ahaa aniga gurigayga qofkii iigu yimaadaa de haddaan dilana isoo weeraro waxa weeye waa anigu elu jannaan ahay isagana waa elu naar haddii uu idilana elu jannaan ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaasi noo jideeyey difaacu nafsi muslim iyo gaal baa qaba waaya kii caloosha laga soo riday hadda xamaraa lagu daweynayaa waa habargudubta cayrka ahaa haddana soddon iyo kowdii nimankii mooryaanta ahaa ee magaalada baraawa laga saaray oo toban kilomitr meel ay u jirta magaalada la geeyey horta nimankii magaaladii bannaankeeda way joogi waayeen way soo cabsadeen yacnii dhuudhuumasho ayay baraawa ku joogaan maalintii ay meesha tegayaan habeenkii way soo dhudhuumanayaan waxaa weeye baraawa ay gabaad ka doonayaan waa i fahamteen baan u malaynayaa kuwii gabaadka marka habeennimo soo galay waxay damceen in ay digli iyo mariflaha guryo ay u dhacaan habeennimo iyagoo qoryooda wata in ay moobeellada ka dhacaan gabdhaha dahabka ka qaataan yacnii wixii ay qaadan karaan inay qaataan askariga 200 uu qaataa bishii nimankan awel magaalada baraawe cashuur bay ka qaadanayeen caana garoorkay gadaayeen jaadkay gadaayeen militarig macnihii maarkayse macnihii dhulkay googoynayeen kalluun bay gadaayeen hilbahay goobagoobaynayeen militariga kuwa sheeganaya laakiin magaalada bannaankeeda haddii la geeyey $200 oo xasan sheekh marna la weynayo marna la helayo ma lagu joogi karaa haye cambihii biyihii layska cabbaayey oo maarkayse cabitaanadii quruxda badnaa 5 daqiiqaba waxaa weeye gaari cambaa la keenaa baraawe oo maarkayse macnihii nimcaa taalla qaraha adduunka yaa nimcadii ay iska daaqayeen hadda nin 10 kilomitr jooga rax weyn baa haysata meesha soo ma ahan marka 200 hadda wax ma goyso meeshiina waxaa weeye way kasoo baqeen armay shabaab idin goostaan magaaladay marka dhuumasho u yimaadeen magaalada dhuumasho haddii loo yimaado magaaladii isbaarana ma dhigan karaan oo meeshii samshuuter ayaal wiilashiis raxweynaa joogta mirifle iyo digli seen yaalnaa guryahay marka u dhaceen 31 markay ahayd guryihii bay u dhaceen waxay damceen inay moobeello dhacaan guryihii markay u dhaceen niman tababar leh oo khatar ay ku aadeen qoryayaa laga dhigay si fiican waa loo tumay iyagoo garbaduub dad shacabaa yeelaya doogow manii shacab macnihii tababar yaqaana ay guryaha ugu dhaceen qoryay ku qabteen mobeelka dhiib saastiyeel daabka keen gadaalaa looga baxay qoryihii waa laga dhigay qoryahooda iyo iyagoo si fiican loo tumay oo garbaduub loo xiray ayaa saldhigga la geeyey iyagan hadda way xiran yihiin dhurwaagii macnihi waxaynta doontay oo isaga lasoo waxeeyey oo kale waay yacnii digli mirifle haddaad toorey la aadid iyo macnihi maqar iyo madiilad shaqadooda waayeba reer baraawa oo maqar a la aaday tay rabeen waay qori haddaad la aadidna yaa hadda way barteen hadda marka horta ma arkayse baraawa dhacdooyinkaasi ayaa hadda ma arkayse kasoo cusboonaaday mar hadday sidaas tahayna reer baraawa waxay dhaheen dadkan isma anfacayna marka dadkan gobolkeena ha noo dhaafaan sideeda ahaanba
dad anaga guriyeena soo weeraray na dhacay hadii caweyska la caweeyo macaanii laga afbadiyo aysan seexan karin oo anaga na soo weeraray war calooshan ka soo ridayna ay dhihin sideeda kalena goboladooda aadaan dadkan horta ma arkayse meeshaasi waxbaa ka soo karkaraya magaalada Baraawe sheekadeedana ma qurxoona yacni kuwii shacabnimada ku joogay waxay rabaan hadda way isku diraayaan shacabkii bal qiyaas macnihii adigoo caweys aaday digley mirifle meel ay ku caweynayaan adoo tigay dhalinyaro shacab ah caweyskii aad tagtay caweyskii haddana aa wax ku darsatay aan lagu faquuqin haddii ma arkayse lagaa afbadiyey oo ma arkayse macnihii aada weerar ku soo qaada ka waran markii la kala tegey qofkii kaa afbadiyey haddii aad gurigiis ku weerarta ka waran macnii Baraawe waxaasaa ka dhacay waa 1931 waxaan rabaa inaan ma arkayse ku daro Baraawe aad bay u caraysan yihiin dadka jooga maanta maxay ka caraysan yihiin 3,000 oo ciidamaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga keenay dalka Uganda ciidamadaasi 3,000 ee la keenay 2,400 waa digil iyo mirifle 900 waa Soomaalida kale 2,400 la keenay iyo 900 adi 3,000 waxaa la yidhi shambiri gudahooda waxaa la idin qaadayaa Masagawaay iyo Galcad Baraawana degmadaasi keligeed waxaa kaga jira 500 oo wiil ayaa kaga jira marka reer Baraawe waxay leeyihiin annaga wiilasheenna daraadaa la laayay Budbud iyo Galcad iyo Masagawaay waa lagu laayay haddana iyagoo la laynayo $200 loo laynayo ayaa kuwa deegaanadaasi iskale oo ay xoreynayaan wiilasheenna wiilashooda intay nagu dilayaan dhulkeena ay nagu haystaan marka dalka hadduu federaal yahay marka ilmihiyaa soo hadlay waxay dhihiin annagu aabe hooyo waana la wadaa Masagawaayna la wadaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wuxuu noo wadaa Masagawaay marka reer Baraawe waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hawiye u dhashay reerkiisii iyo guryihiisu xoreysanaya maano ahaa ciidamadeena hadduu laayo xataa in loo taxsiimo ogola maano ahaa annaga maxaa ilmeena geeyay Masagawaay maxaa dhul hawiye ay u xoreynayaan annaga wiilasheena 500 oo Baraawe ah iyo 600 oo digli mirflaha kale hadda gobolka u baahanba baay shabaab ah hareereeyay bakool shabaab ah hareereeyay gedo shabaab ah hareereeyay dhulka digli mirifle bu'aale oo digli mirifle leeyahay shabaab ah hareereeyay ma arkaysay ilaa Kismaayo digli mirifle shabaab ah hareereeyay shabeellada hoose shabaab ah hareereeyay sidoo kalena ma arkaysay macnihii hawiyo oo isbaara dhiganaya ayaa jooga oo tuutaha dowladda noogu soo gambanaya waay maxay wiilasheena ma arkaysay annagu macnihii maxaa wiilasheena loogu dhameynayaa $200 oo macnihii intoo la dilo aan la sheegaynin oo haddana ma arkaysay kuwii inta nagu dhibaateynayo hooyooyinkooda maxay u xoreynayaan ay u waardiyeynayaan horta Baraawe walaalayaal arintaasi ayaa iyadana ka taagan sheekadeedana waxa weeye meel adag bay maraysaa marka qaar ah waxay dheheen Cabdicasiis lafta gareen muu noo soo wareejiyey ciidanka Cabdicasiis lafta gareen waa difaacaya marka inahaasi ay joogto waxaan ku difaacayaa yacni xaq u leeyahay inuu soo wareejiyo waa dadkiisii waa statekiisii laakiin shalay ciidankan markii la qoraayay tuuganimaa lagu qoraayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dulaaliin uu soo diray ayaa baydhabo shabeellada hoose baay gedo bakool meel walba ay Kismaayo tuuganimay qoraayeen $100 baa tuuganimo loogu diray annagii ma dhimanin mana maqnayn sidaanan idinkugu digaynay waxaan idin lahayn waalidow caruurtaan in la laayaa la rabaa oo ugu yaraan hadhowdiina idinka la idinku dilo deegaanadiina inta loo soo diro laydinku qabsado caruurtiini waalidow Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ha u dhiibina mahad salaad ciidan ha u dhiibina ka jooga marqaati waa ka tihiin haddii aan la isxaqiraynin waayahay shalay markay ciidamada waalidow aada qorayseen digli mirifla la hadlaya.